ciid wanaagsan muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa liiska ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya da'da 17 jirada ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay iyadoo markaas sidoo kale ay ka soo muuqdeen ciyaartooy cusub sidoo kale macallin Nuur Maxamed Amiin oo ah macallinka coachka da'da 17 jirada ee qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa markaas soo bandhigay ciyaartooyda sanadka 2023 ka qayb gali doonaan koobka markaas lagu magacaabo afkoon da'da 17 jirada oo Algeria markaas soo kale ka dhici doonaan hadaba ciyaartooyii laga waayay liiskaasi waxa markaas sidoo kale kamid ahaa horeyba loo soo bandhigay Idris Bilal Maxamed iyo waliba ciyaaraanka markaas Cabdinaasir markaas lagu magacaabo sidoo kale liiskan waxa markaas sidoo kale ka soo muuqday oo lagu arkay Cabdi Xaafid laacibka xulka qaranka Soomaaliya da'da 17 jirada kaasi oo bandhig wanaagsan ka sameeyay tartankii Israareebka bariga bartamaha Afrika oo Soomaali markaas soo kale ku guuleysatay waxa lagu xasuustaa goolkii mucjisada ahaa oo dhaxda uu markaas ka qaatay ilaa gool haya markaas uu la tagay sidoo kale laacibka lagu magacaabo Badri Xuseen ayaa liiska ku soo baxay oo markaas sidoo kale ka soo muuqday sidoo kale yaanan ka tagin goolhayi geesiga ah ee qaranka Soomaaliya da'da 17 jirada Abdulqaadir Marshaale ayaana sidoo kale liiskan ku soo baxay marka dhinaca loo fiiro macallin Nuur Maxamed Amiin ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay liiska rasmiga ah ee xidigaha markaas sidoo kale qaranka dalkeena Soomaaliya kuwaasi oo markaas aadi doono dalka Algeria marka dhinaca loo fiiro kasto ciyaartooy markaas sidoo kale tartankii ku soo guuleystay bariga bartamaha Afrika qaarkood oo muhiim u ahaa oo kamid yahay Idris Bilal markaas sidoo kale laga tagay iyo difaaci markaas sidoo kale foorka ah Xuseen Maxamed Ali hadana markaad eegto ciyaartooy cusub ayaa markaas boosaskooda lagu buuxiyay kuwaasi oo laga filayo inay markaas bandhig wanaagsan ay markaas la imaadaan hadaba muuqaalkan waxa ku soo koobaya liiskii markaas sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya markaas la soo bandhigay macallinkii Nuur Maxamed Amiin ayaa markaas soo kale ku dhawaaqay asagoona macallinka la leeyahay sanadkan asaga ayaa markaa soo kale hogaamin doono 29ka bisha Abriil ayaa si rasmi ah loo daafuri doona tartanka markaas soo kale afkoon da'da 17 jirada iyadoo markaas sidoo kale wadanka Algeria iyo Soomaaliya ay markaas wada ciyaari doonaan hadii muuqaalkan aad daawanayso markale ciid wanaagsan كورن ليسك xidiga xulka qaranka Soomaaliya maxaa sanadkan xulka Ocean Stars laga filan karaa maadaama xidigii muhiimka ah oo Cabdi Xaafid Badri sidoo kale kaftanka xulka qaranka Soomaaliya ee da'da 17 jirada Cabdullaahi asna uu ku soo baxay waxaana ku soo baxay liiskan ninka markaas soo kale lagu magacaabo Abdiraxmaan Camma oo dambeedka difaaca dambe markaas soo kale ka ciyaaro